Okay, بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين مانتا او اي تاريخ دو تهي سغال يو طبن كي بشي لباتنات لباكن يو لباتن وحان حال كان اني كسو جيدين يا وردحين تي مال الله هاي آن امد رهيب كنت لان يو كوا سوماليات با كسين جرني حق اب تو ديت اه ماشا او مرايو حانون كان عابقة كوفيد 19 warbixinta maanta waxa ay ka kooban tahay lix qodob waxayna u dhigan tahay sida tan qodobka koowaad gudigu wuxuu xaqiijinayaa in kiiskii ugu horeeyay oo covid 19 ah laga helay gudaha Puntland muwaadinkan ayaa ka mid ah labadii qof ee baaritaanka dhawaan laga qaaday qofka kale jawaabtiisi waxa ay soo noqotay negative oo waxaanuna waa laga waayay qofka laga helay covid 19 oo hadda xaaladiisa caafimaad ay aad u fiican tahay ayaan in dhaweyd wax safar ah sameeyin taasi oo muujinaysa in cudurka covid 19 uu ku jiro community-ga dhexdiisa laakiin laga yaabo dadka intiisa badan maadaama marmarka qaarkood ee calaamaduhu ay iska yihiin calaamado fudfudud aanay si fiican u fahamsanayn oo aanay iska soo xaadirin goobaha caafimaadka labo guddigu wuxuu bulshada la wadaagayaa in shan qof oo cusub la karantiinay maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii 4-aad 2020 dadkaasi oo baaritaan laga qaadi doono ayaa hadda ku jira karantiin saddex guddigu wuxuu cod dheer ugu baaqayaa bulshada Puntland in laga taxadaro lagana fogaado meelaha la isugu yimaado sida jamaacada masaajidada hoteelada iyo goobaha lagu ciyaaro afar guddigu wuxuu booqday xarunta noqon doonta shaybaarka weyn ee Puntland halkaas oo lagu baari doono xanuunada ay ku jiraan covid 19 TB-da AIDS-ka iyo xanuunada kale maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii 4-aad 2020 shan guddigu wuxuu wargelinayaa bulshada Puntland in dhammaan ardayda imtixaanaadka shahaadiga ah geli lahayd sannadka ay casharada oo maqal iyo muuqaal ah ay si toos ah uga qaadan doonaan telefishinada idaacadaha iyo warbaahinta bulshada barnaamijkaasi oo wasaaradda waxbarashadu ay maanta daahfurtay ayaa ujeedadiisu tahay in ardaydu helaan casharada iyadoo la ilaalinayo dadqabkooda caafimaad qodobka ugu dambeeya ee nambar lix guddiga ka hortaga covid 19 wuxuu ugu celcelinayaa in shacab weynaha reer Puntland dal iyo dibadda ay ka qayb qaataan sanduuqa taakulaynta iyo ololaha ka hortagga covid 19 wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh